ilaahay uma hadlo subxaanahu wa tacaala ilaahay horti nabadgelyo igu soo celiyay dalkii oo nabada ee ilaahay uma hadle socdaalkaygu wuxuu ahaa un sanadkii kasta mar in isbaarnaa weeye baaris baan tagay caafimaadkeena waxaa la yidhi vitamin D uma u baahan tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay nimcadunka ina siiya caafimaadka ina siiya ilaahay uma hadli weeye dee wax kale ma jiraane maanta adduunka maanta qas baa ka taagan adduunka oo dhan dagaalka ukrain abaaro shidaalka oo kacay maciishadii oo kacday tv kastood arkaysa waxaad arkaysaa waxaa laga daynayaa arrinta soomaalida geeska degan hadda waxaan daawanayay barnaamij laga soo duubay maamulka maganaasaaye garoowe oo kasoo duubay channelka faransiiska france 24 dee waa loo soo gurmado waa dad dadkoodii ka naxaya oo iclaamiya in abaari jirto si xoogleh loogu soo gurmaday dadkay soo barakacay xoolo ka dhammaadeen dadka biyo la-aantii la siinayay innagu baylaha baynu nahay wax maanta mas-uuliyo dalkeena madowladda ka saarna shacabka reer somaliland ma jirto adduunkiina lama macaamilayaan waa ka go-an yihiin innagana way naga go-an yihiin marka waxaa weeye dalka meel xunxunxun oo 1993 eeg ayuu maanta gaarsiiyey muuse 5 sanadood joogay waana soo dhoweynaynaa shirka burco maadaama oo hadda waddankii aada moodoon inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqaynayay ilaa 2021 uu laalay wiyo wax ah sharci ah waxna aan jeclahay si markaa dalka loo badbaadiyo tacab khasaara inoogu dhicin shirkaa bar waxaan jecellahay inuu kasoo bixi doono go-aano wanaagsani noqon doono kii koowaad booramatuna ku xigi doono haddii ilaahay ilaaho saasaan jecellahay dalkan laga badbaadiyo muuse biixi laga badbaadiyo horaa looga badbaadiyay maantana ishaale waa laga badbaadin doonaa marka waxaan leenahay shacabka reer soomaaliland yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin qabyaalad bh dba ku sitaa bahashaas taa la iska ilaaliyo ha loo midoobo maanta dhibaato aan ahayn muuse biixi dalku male 21 bari u hadhay 21 bari wixii ka dambeeya dalku talu gaaraya insha allahu tacaala dowladku meel gaara la samayn doonaa insha allah oo doorasho qabata xalaal u qabata dalkan waxaan u sheegaynaa inaanay doorasho urur ka dhicin waqtaan iska khasaarina lacagka iska khasaarina yaanu beenidi ku sheekeen doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii ilaahay ilaaho ilaah waxaan ka baqanaya ilaahay subxaana watacaala inaka caqalka u celiya ilaah waxaan baqanaya ilaahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo gudaiyo waa lala wada hadlaya inuu ilaahay subxaana watacaala ninkaa toosiyo oo xaqa tuso oo shaydaanka iska naarona baa aynu ku dayno ducadaasna ducadaasaan ku dayno leenahay dalkan waxaan leenahay muuse waxaan leenahay dalkani uma baahna qas uma baahna maanta maalin dadkeenu ka liitaan ma jirto maanta dadkeenu maalin uu ka liitaa intaanu aan soomaaliland joogay 30 sanadood maanta maalin una ka liitayna ma jirto laano dadka awooda inoo fuyowa qabay dadka uu kala qaybsan yihiin waluubtoodii waa kala tagtay cudurdaad ku soo dhex tuurtay waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay rag waanweyn baynu nahay 100% waa dhalinyaro dalkeenu guri kasta dad waalan baa jooga xanuunsan ayaa jooga ma qaxi karaan maanta meel u qaxa ma jirto haynagu celin 49 baan ku leeyahay haynagu celin distoorka kusoo noqo sharciga ilaali sharciga maaha waxaad jeceshahay waxaa weeye dalkan waa in wada leenahay waan ku baaragnay marka codka heshi waan ku taageernay taladii dalku wada wadaagi jiray kusoo noqon ku leenahay doorashada madaxweynaha qabo 9 bilood la qabtay
waad ku qabataa ayaan leeyahay insha Allah ta'ala saasan ku duceyna insha Allah ta'ala shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxa kamid ah 8 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 2000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxa kamid ah lacag cash ah moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo datada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka